بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكلنتي وناكسن كسور دوادا ورك تلفزيون كجناوكي وإذا كيمان يا حرنتي سوين إمجال ذا بيدبو قذبة ذا ورك أت كدا وان دون تان وحاكم دا أرور كبلع ذا جبل كه أمان تقول لنا ذا فديت كسمية بوندا ذا إيش بيدبو أمالمي قدم بيي نظافة حماة كجرتي حفلت ay ku qalin jibinayeen 20 arday oo ah dufcadii ugu horeysay oo ay soo saarto jaamacadda BAU oo maanta baydhabo ka dhacday tartan orodka gaaban oo lagu xuseeyay maalinta ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo horumarinta ciyaaraha adduunka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho Abdirahmaan Maxamed Abdullahi oo ku guuleystay tartan loo galay gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya qodobada dibadda warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Nigeria oo diiday inay xirto 80 xarumood oo diblomaasiyadeed